بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. إن القلب ليحزن وإن العين لتدمع، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. إلهي سبحانه وتعالى ويلا شاهو نحريست، إلهي جنة الفردوس هجيو، إلهي هاو نحريستو، إلهي وحانو قبرينا سبحانه وتعالى مرتي اللي جعلي الله كدقو دنبقو دي الله دافو قبرك الله نوريو كتابكو دي ميدكتا الله كسيو سواشا الله وفضو دايو أنا إلهي كذا شودنا مفدنايو. إنت كذب وحانك تعسيينينا ويلا شان iyo kuwi ka horeeyay oo meel walba lagu dilayo tan iyo Khawteen iyo Cape Town oo ayaduna ugu sii daran waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka bareynaa subhanahu wa ta'ala shar iyo shaydaan baa Allah naga xijaabo waxa dibka wadane haday Soomaali ku jirto Allah soo hanuuniyo hadaysan hanuunayna dibkooda umada Allah dhaafiyo hadaysan soo hanuunayn kuwa tuugta indhaha u ah dibkooda umada Allah dhaafiyo dibkooda ummada Allah dhaafiyo shartoodana Allah naga kaafiyo wiilasha yar yar ee qurquruxda badan ee adduunka u cusbeed waa daawateen baa rajaynaya fiidiyowga sida bahdilaada leh ee noola galayo ee noola yasayo aa ka nin hal gacan ku riday inuu wiilashayna intuu soo qaqabto oo hortayna ku toogto intaasoo dhana waxay ka timid inta hadda Sheekh Maxamed Cabdi uu sheegayo oo ah inaanan madan midaysnayn ما أنت قبور ما كذا كرنا مثلا ما كذا كرنا سوماليه يا نجلا عقب ذري لا ما كوكو داريه ما عدبك وكذا إنسان يا يولا لا يا بيل وحمد دب مش ذا نحن جرته ما قبري عن كذا وينه ما أنت أنا شيخ يوسف مركب قبري كنوع قدي أساقي يا حوجي سكوب بحنيه ما شو وقت جوجنا وأركيسين سقال كنا وانا جلا قات ضد نمضى نورت ما شاسي جوكتان لوكيشن كنا سادة رتان كنا أرتا إن شاء الله وحى إلهي كبريا لوكيشن أرتا الله فاروج ما يبين الله تعالى waa kasii shaqaysanayna laakiin waxa ilaahay ka rajaynaa in ilaahay ituso sida ugu dhaqsiyaha badan tuugada iyo waxa la shaqeeyo oo dhangad kulul ay ku dhacdo biidni ilaahay tacaala dhangad kulul oo ay la haadaan oo hal haaday hal haybsha ilaahay ka dhigan ilaahay ka baryaa insha allahu tacaala waxaan rabaa insha allahu tacaala akhyaarti iyo culimadii baa jooga sheekh shariifa noo yimid oo marti noo ah johannesburg nooga yimiday heer sheekh musaciig allah hadda hortood lama hadli jirina raali ha ahaada sheekhu waxaan rabaa laakiin walaalayaalow weliba ragga odayaasha ah dhib male aniga haddii hadda lay canaantay canaantayda waa qaat diyaarana u ah insha allahu tacaala inaan lacag aruuriyo dadkana ka qaado qabriyana gadanno laakiin waxaan rabaa odayaashii hawshaan qaadan lahaa waa wada joogtiine in locationkana xal loo keeno qabriyadan sidaa noogula galayo nolo gubaysanayo oon meelaha wax ku duugana aan la anaameydkaynine hataa hadaan go'aan ku gaarno inaan waddanka u dirsano waa raganimo waa go'aan ayaduba inaan marka inaga aan naqarno dad mida midaysan insha allahu tacaala inta aan saga nimaadno waxaan rabaa insha allahu tacaala ragga odayaasha ee magaalada hoggaanka u ah ee indheergaradka ah ee taladu ka go'do ahlul xalli wal caqdigaahu inaysan seexanin hadda xaaladdu waddanka uu ku jirana waa xaaladda nuucaasa ugu dambeyn waxaan rabaa arrinta ugu dambeeyda waddanku wuxuu ku jiraa doorasho iyo qalalaas ilaa doorashadu ka dhacdana qaranacdana lagu jiri doona ilaahay naga badbaadiyo inaan foojignaano wiilasha locationka jooga mid aan aayad kursi aqaanin ma nagu jiraa aayad kursiga ha la akhristo aayad kursiga ha la akhristo xijaabka ha la akhristo yaasiinka ha la akhristo ilaahay ha la baryo wax kale haddaad ka gaari waydo saddex jeerood bismi illaahi aladii laa yaduru akhrido iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqa kugu filan isarki maysiin tuug soo saa maa abu hurayra muxuu ballan qaaday markuu tuuggii dhibay oo shaydaanku dhibow nabigu ku dacweeyey shaydaankiyaa sheegay aayad kursi haddaa akhrido tuug isarki maysiin aayad kursiga ha la akhristo dukaanta aayad kursiga ha lagu akhriyo warqad inaad dukaanka surto macno ma keenaysa jazaakum allahu khayr sheekh shariif aan idiin dhiibay insha allahu tacaala baarakallahu fiikum